inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Borama, gaar ahaan duleedka Kontrool ee laga soo galo magaalada Borama. Shilkani ayaa waxa sababay laba gaari oo isku dhacay, kuwaasi oo kala ahaa bas iyo nooca loo yaqaano fitista, waxaana dhimashada dadkaasi xaqiijiyey taliyaha ciidanka taraafikada ee magaalada Borama Maxamed Nuur Qulumbi, isagoona sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen tiro dad gaadhaya ilaa 7 ruux. Wuxuuna sheegay inuu wado baaritaan oo la xiriira shilkaasi. Dadkii ku dhaawacmay goobtaasi ayaa loo qaaday dhanka iyo isbitaalka weyn oo ilaa haata lagu dabiibayo. Inna la weynay darajacun halkan waxa ka dhacay sadexdan shil, labada gaari baa isku dhacay, waxa ku dhintay 2 qof, 7 qofna waa dhaawac. Baaristina wali way noo socotaa, markay baaristu dhamaatana hadii la yiraahdo waa idina wadaagi doonaa, hadii la yiraahdo 4:20 nimo baa.